qaybta ciidanka bileyska federaalka ee gobolka mudug ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu xakameynayo dagaal beleedyo ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka mudug. Wariyaheena cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warkani galkacyo nooga soo diray. taliyaha qaybta booliiska federaalka soomaaliyeed ee gobolka mudug gaashaan la sare maxamed nuur cali gadaar oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka mudug iyo sidoo kale dadaallo loogu jiro xalinta xiisado colaadeed oo kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka mudug kuwa oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo. bismillaahi raxmaan raxiim. haddii aan ka warramo xaaladda gobolka mudug, xaaladda gobolku way iska degan tahay, wax dhiba kama jiraan ilaa waxyaalahaas miyigaas iyo ka dhacdhacay oo aana qabiile waxaa ku salaysan mooyaane gobolka intiisa kale waa iska caadi. iyadana dee hadda waa wax ilaahay xaggii iska qornaayo iska dhacay oo dad reer miyiga ay sameeyeen. waana ku dhex jirnaayaa hadda waxaan ku dhex jirnaa odayaashii dhaqanka intaan iskugu yeernay inaan bal sidii wax looga qaban lahaa arrimaha deegaaneed iyo dagaaladan aanada oo soo noqnoqday sidii wax looga qaban lahaa. insha allah iyadana wuu iska hagaagi doontaa kolley, rajo weyn baan ka qabnaa. gaashaan la sare maxamed nuur cali ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka gobolka mudug ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada. dadkan waxaan anugu kolley ugu baaqi lahaa inuusan dil qof bini aadam oo la dilaa uusan wax qiimaa lahayn. soomaalina way kusoo daashay, hebel hebel u dil way kusoo daashay. waxaan odhan lahaa war ilaahay intaad ka cabsataan, dalkani wuxuu u baahan yahay nabad iyo in lagu wada noolaado. qof bini aadama oo dunidan kusii waarayaana ma jiro, qof walbaana waxa hor imaanaysa wuxuu ilaahay hortii ka geystay ayaa hor imaanaysa. waxaan oran lahaa marka ilaahay u noqda iska daaya dilka kan. hadalkan kasoo baxay taliska qaybta booliiska gobolka mudug ayaa kasoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka mudug, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu xakameynayo dhibaatooyinka soo celceliya colaadaha gobolka. عبد الرزاق محمد أحمد ورباهن.